السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حزب الله أي ولي دقيق وضع إسرائيل. ميريتري إسرائيل أي وحى شجن إن ميت كمدا. ميريتري جودا ما أذكرت هذا لا دعوة أي. أين دعوة ذي دقيق وقت ميت درون هذا حزب الله. فافهين أيان كجها إن عاو مقرب كي واحد نحمري حزب الله إسرائيل. أرنتوا ذو مال كل أي مريسا. هنا عكلي. ميت كمدا محابيس حماس أي هيستي. أو الله شجعي ميريتري إسرائيل مركور أي شجعي نسوب الدادين أي اللي كجدا ويميت. نيكن أمجع عيسلا قاعد فرحان الهادي الله بيكونتون جرا وحال ليه ميريتري إسرائيل مسوب الدادين أرنتاس سجع كشفي. لكن مركور ورباهين تاعي كم تعزي الجزيري وكوكلي وحي سو تبينين أما اللي شجعي ميريتري إسرائيل حوك صوفرتين هذا الكازي هذا الباكدا ويميت. وجود مرايكن كا أقل كعد أفيان وهاللي أو ليلة مجيسو جون وحا أولاي هاي مردو وحا دقين كسو ود إسرائيل إيران شاكد إيران أسو نقط أو لغو ورقاتي لغا تاقنا واربان ديكاق هايا أغو دبين وزير كأنما هاد دبدا دلال كا اسكو تاقا يوروبيان يونيان كا نيكا لو يقانا جوسوب برول أيا وحا أولاي هاي وإن لسو حرا أو دعوة لغو سو أوغا وزير دا وزير كأمن إسرائيل يمتك تقالها كسر هذا كو سومالي جيكا صاحب هذا قيم يقوله قد بدا يكوه كلا أيان مخريب كلا يكوه هيا برنامجك كسر هذا كو سومالي ميديا مركلا وصدح لباتنك بيش صفر سندك كن أفر بقل أفرتن إليح هجرية يضو أيدنك كلانا تهي تضبي لباتنك أقو سندك لبكن أفر لباتن مقعي ومصطفى علي آن إذا كو بلابا برنامجك قضبك ugu xiisaha badan oo baata taagna oo aljazeera kulli way qoraayeen ninkan waa nin asal ahaan arab ah arabta israa'iiliyinta ayaa la dhahaa ee laakiin waa arab isaga dhalashay israa'iil oo haysta wuxuu kamid yahay dadkaas macnaha sida u qoran ayaan ka hadleyna magaciisu waxa la yiraahdaa qaaid farhan ilhadi ayaa la walaabi kontan jir ninkan maanta warara iska soo doobay sida aljazeera warbaahinta kale ay qoraayaan iyo qaar Israa'iil laftirkooda kamid waxa la yiri military Israa'iil waxa la arkay ninkan soo qaaday oo markaa wado waxaan la sheegay ninkan inay soo badbaadiyeen laakiin macluumaad kale helay macluumaad baa ka dambeeyay mid kadib ninki isagaaba hadlay markii isbitaal la geeyay in maartay isbitaalka la geeyay xaruntii la geeyay waxa la sheegay ninkan inuu caafimaad qabo oo dib badan u san haysan inuu xaaladiisu caafimaad ay wanaagsan tahay laakiin sida uu qoray jaraa'idka Hertz ee Israa'iil laga leeyahay ninkan military Israa'iil ma soo badbaadin baalada isaga ka soo baxsaday Hamas lama yaqaan sida uu ka soo baxsaday macluumaad dheeri lama bixinin laakiin ninka isaga cayis ku soo badbaaday baa leeyahay ee military waxay ugu yimaadeen meel uu joogo tunnel markaas isku sheegay een marka maybe dilin marka hor ninkan oo kale dadka soo dhunto ama soo baxsado kale ama meesha looga tago kale iyo een way soo maaragtay dil jireen laakiin ninka hadda way soo qaadeen Israa'iil baa la keenay waa lagu daaweeyay dhulka Falastiininta laga haysto waa lagu daaweeyay markii la daaweeyay kadib warbixinadii uu bixiyay ayuu wuxuu ku sheegay siduu ku soo baxsaday iyo siday military isku arkeen iyo in isagoo meesha joogo lagu arkay ee inaysan ahayn in isaga la soo badbaadiyay sheekadii ahayd marka xoogan ku soo furanay iyo maartii arintii way shaqeyn weysay oo waxay noqotay sheeko la iskaga dabiimo ayaa baa taagan maanta waxa la lahaa war dadkii waxbay soo furteen xoogii wax ku soo furteen laakiin warkii waraa ka dabiimid ninkan isaga lugiis ku soo baxsaday oo soo dhuntay ma garanay ilaa meesha dagaalka socdo nimankan marba meel bay u guurayaan oo maartii macluumaadkoodu wuxuu way la ordayaan waa la isdaba socdaan marka ninkan waa nin asaga sidiisii iskiisii u baxsaday een qodobkaas marka meesha gudubno saaxiibada qiimiga lahow intaan qodobada kale u gudbin war hadda soo dhacay inta barnaamijka diyaarinay wuxuu sheegayaa Israa'iil inay wufud u dirtay Qatar Doha kuwaas oo loo diyaarinay inay wada hadalladii dib u furmay ay ka qayb galaan markan wufdi sare ayay u dirtay oo uu sidii caadiga ah hoggaaminayo ama hormuud u yahay Mossad madaxeeda oo markii hore waday David Bani way marka in Hamas lama sheegin inay wali direyso inay maartay is wufdi caadi dirayso inay madax sare dirayso in kale iyo jawaabta ay ka bixiso iyada wali lama hay laakiin arbacada wufdiga Israa'iil ayaa tagay ayaa la leeyahay halkaas iyo Doha
oo la rajaynayo wadahadaladii dib uga furmaan Israa'iil wali waxay daba taagan tahay tiro macabiis oo laga haysto gaaray 108 aan waxaan toos u gudbeynaa qodobkeena xiga oo ku saabsan aan waxba kala haysto waayo qodobkan waxaan isku la eegayna weerarada u dhaxaya Israa'iil iyo Hizbullah oo si kululaanaya caawa maqribkii sida hordhaca ku sheegney Hizbullah daroonadeeda ayaa waxay toos u galeen gudaha Israa'iil halkaas oo ay duqeyn ka bilaabeen Israa'iil way qiratay in daroonada Hizbullah ay gudaha u galeen qayb kamid ah isla markaasna mid kamid ah askarteeda lagu dhaawacay marka labada dhinac waxa la leeyahay runtii dagaalkoodu wuu sii kulaanayaa Mareykanka saan sheegney aqalka cad maanta hadleen waxay sheegeen in Iran laga baqayo maalmaha soo socdo waliba sida ugu dhaqsiyaha badan bay leeyihiin warbaahinta qorayso aqalka cad warfidiyeenka la hadleen Iran way soo diyaarisay xilliga weerarka qaadanayd waa la gaar uu leeyahay Mareykanka wuxuu leeyahay annaga waxaan isku diyaarinaynaa difaacna marka rajada Mareykanka uu qaba ayaa waxa ay tahay wadahadaladan hadda dib u furmayo ee la leeyahay waa wajigii u dambeeyay suurtagalnimo ayuu ka qabaa ama rajo ah in dagaal weyn oo ka dhaco gobolka marka meesha dagaalka joogsado uusan dagaal dhicin oo Iran ay dagaalka hakiso Hizbullah ay joojiso xuutiyiinta bal laftirkooda ay joojiyaan dhibaatada ay ka wadaan ama dagaalka ay ka wadaan badda cas waxaas oo dhan Mareykanka rajo wuxuu ka qabaa wadahadaladan kaliya inay isku ekaan doonin in Israa'iil iyo Hamas laakiin dagaalada qaybaha imaarta bariga dhexo dhan qusaya inay hakan doonaan oo meesha lagu damin doona ayuu rajaynayaa waa arkayna bal arrinta wixii ka suurtagalo iyo wixii ku soo kordho qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa EU oo maanta war soo saartay gaar ahaan wasiirkan arrimaha dibadda Joseph Prol ayaa wuxuu ka hadlay laba wasiir oo Israa'iil gaar ahaan in maamulka Israa'iil ka tirsan laakiin ayaga la leeyahay waa midigta fog waa niman runtii hadalladooda xiiso dagaal iyo dhibaato geysanaya baa leeyahay iyo weli falalka ay sameynayaan waxaa u dambeeyay ninkii maanta barnaamijkan aan kusoo qaadanay Ben Gvir oo yiri maaragtay Masjid Aqsa inaan burburiya ugu soo dhacayso maaragtay aan baabiyo meel maaragtay yuhuudda wax ku caabudaan synagogue aan ka dhigo marka nin sidaa u fakarayo waa yaa la leeyahay ninkan waa nahalis sidoo kale Smotrich waa nin isagana aaminsan falastiiniinta Gaza oo dhan inta la baabiyo dagaalkan aan la joojinin Israa'iiliyiin la dejiyo oo wax walbana laga jaro marka wuxuu yiri labadaa nin waa in cunuqabateen la saaraa buu yiri oo marka wax walba safarada iyo wax walba dhaqaalooda hantidooda la jaro arrintaas inay suurto gasho waxay u baahan tahay baa la yiri 27 dal ee EU European Union-ka inay dhammaantood approve garayaan ama ay ansixiyaan marka 27 inay isku raacdo way adkaanaysaa baa lahay inay kulligood hal mar dhahaan maaragtay haddii hal dal ka mid ah uu maqan yahay ma shaqeynayso marka waa inay noqotaa si wada jira dhammaantood ay ansixiyaan in hadalkan iyo dalabkan Joseph Prol uu soo jeediyay uu hirgalo marka lama garan karo inay hirgali doonto dhaqan geli doonto in kale si kastaba ha noqotee walaalaha qiimiga lahow adduunku dhan baaba hadda aad moodaa in runtii maalin walba ay meel colaadda kasii tarmayso sii adkaanayso waxaan arkayay in yar kahor markaan qodobada meesha ugu gudubno ruushka oo la xiriiray faransiiska warbaahinta qoreysa waxay la xiriireen madaxda sare ee faransiiska waxaa laga wareystay arrintaas oo ka hadlay madaxweynaha ruushka Putin waxay kala hadlayaan ninka laga haystay loo yaqaan Davel Pavel Durov waa ninka iska leh telegramka xarigiisa waa bilyaneerka maartay lagu xiray Paris dhalasho Faransiis iyo dhalasho Ruush haysto laakiin Ruush asalkiisa uu yahay ninka ganacsada ah isagoo diyaarad private ama khaas ah u leeyahay ku safraya ayaa lagu qabtay Paris Putin wuxuu leeyahay dambiyada ninkaas lagu soo ogowaa dambiyo waaweyn marka waxay u baahan yihiin Paris Faransiiska dambiyadan maadaama ay yihiin kiisaska ay ku haystaan ninkan kiisas waaweyn waa inay la imaadaan cadeymo waaweyn oo la aqbali karo laakiin hebel aan iska tuhunay waa iska xireena wuxuu leeyahay Putin sheekadaas ma shaqeynayso marka waa inaan la imaadaan cadeyman muuqdo oo la aqbali karo
هذاي ستاس دعين أنا جل ميرين مركا وحابل ليا دت كأريمان فالوضع حليين تنو حيسوي كرتا روش كيو باري فرانسيس كني مركا لما ده حصل جلاب أو مركا ورا بقرنتو يوكرين دلالك وكو إديني قيب وكها ماركتي فرانسيس كيوكرين بيتاجيريسي الدجال كيوكرين يروش كنا عركو إسكوس شرارة يايو بوتين حسين لا بالله بقى ليا دقين تيسي إلا مركا إسكو ديان يوكرانيين تي إنه دقيان عاصمة دا روش كي موسكو مركا حمودة دونك إن دجال كيس دحال لغوس لسي وجهيو أو دلال كيس إسكو راسنا يانو ماركتي حدوده يو لإسكو قدبة يهد إسراف وصعبة واي هاي walaalaha qiimiga leh barnaamijkan oo aad kala socoteen koob Soomaali media maanta qaybta inta ayaan ku soo koobaya hadaad ku cusubtahay channelka ku soo biiro saaxiib kariga hadaad hore nolo joogteen saaxiibada qaar waxay dhahan Mustafa oo muddo kala joognay hadaad ku cusubtaan hadaa dadku cusub kama hadlay dadka hore u jooga ee ka hadlay intaan markii idin macsalaameyno oo aan ka bixin barnaamijka waxaan rabaa inaan idin ku bishaareeyo koob media hadaad qaybta dambe ugu soo gaartay nala socotid la share garay saaxiibada waxaan u diyaarnay dadka nala jooga muddo saaxiibada naga mid aha membership meesha youtube host aad tagtid join baad dhihi kartaa meeshaas marka aad tagtid waxaan ugu diyaarnay dadka memberska halka isku qoro ee laga bilaabo maaragtay barito barnaamij gaar oo ay u gaara barnaamij waxbarasho kuwa wacyigelin kuwa bulsho saaso kale talooyin maartay qofkii talo u baahan oo kale ama maar su'aala rabay in maartay looga jawaabo ama waxaan comedia ku saabsan rabay inuu halkaas naga la xiriiro dadka memberska ama xubnaha halkaas naga la xiriiri karaan marka join baad leedahay hoos aad ka raadiso join waad helaysaa marka kamid noqo memberska ka faa'iideysto koob Soomaali media haddii muddo badan la joogtay barnaamijyadeena aad qunti daneynayso hadaa talay iyo maartay wixii aad ku soo kordhinaysana channelkan waa channelka bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay in arrimaha caalamka iyo kan islaamka iyo runtii dacwadaba lagu guto ayaa loogu talagalay marka adigana qayb baad ka tahay familyka koob Soomaali media aad ka mid tahay waxaan aad ugu runtii mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa taala sidoo kale waxaan ayagana u mahadcelinayaa saaxiibada iyo walaalaha muddo badan nala joogay runtii muddo gaaban ayaan runtii saaxiiba family oo kale wada noqonay aad baan idinku mahadcelinayaa dhamaantiin Allah idin barakeeyo meel kasta joogtaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.